سلام الله عليكم في نمو ناكسان خيارتين أمالك استوى جوكتان كسو دوادا حبين تاكو وادي أخبار بالجملة ورقي وقدم بي دوني دا كوبا داعيكتا شكو ينكي وقوا وينا أنسو رولين دونا إسلامر كان أنسو قد من دونا برامج كو حتى بقرين هي شركة دايفونا دا كنت زاق اسمت فونس نيروبي كينيا طبعا قضب الدورة اياد كيغا بوغان نونتان برامج كن انتا كو قد يجرو waxaan go'o reeyay nadiga kubada cagta Liverpool ayaa laga yaabaa inay u tartanto saddex xidiga lagu magacaabo wiilka la yiraahdo Joao Neves dabcan ninka wuxuu ka tirsan yahay safka kubada cagta Benfica warkii ugu dambeeyay waxay sheegeen kooxda kubada cagta United ay tahay nadiga aadka ugu dhow ee ugu nasiibka marka dhaw waayo ninka 120 milyan ayaa madaxiisa dul saaran 120 milyan bixi Enzo Fernandez baa u ciyaari jiray 120 milyan bay soo siiyeen waa ka wacdareenay hadda ninkan Joao Neves beegan 720 bay dul dhigeen 120 waa laga siinaya yaani in qaabkaas iyagu ay ku shaqeeystaan mooyaane day waxa uu naadiyo qadiyan bay ka taageen yihiin hadda waxa leeyahay marka Liverpool baa loo sheegay 120 milyan iska bixiya waa tagaysan waa lagu kala tagaya markaas buuq dhan ma jiro baa leeyahay Kylian Mbappe oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamaya in isagu hadda diyaar u yahay Olympic-ada Paris laakiin isagu ma cadda cidda uu ku biiri doono nadii kubadda cagta ee Madrid baas ugu dhow hadda hadalkay u soconayaan ninkan mar uu hadlay wuxuu isagu sheegay anigu wuxuu yiri tumuux baa markaas lahaa tumuuxaygu wuxuu yahay ama hamigay ama qaraarka in ma aragtay rabitaankaygu aan halkiisa ka sii wado go'aanka ugu dambeeya wuxuu yiri go'aanka ugu dambeeya nadiga mas-uulkayga baa markaasi iska lagu yiri marka macquul maaha inaan markaasi aan ka hadlo waqti xaadirkan ka hor inta aan markaa talaabo aysan dhicin wuxuu yiri cidna mas'aladda marka olombiyaadka inaan ka qayb galo cidna markaasi ani kalama hadlayo wuxuu yiri waxaan rabnaa annagu in aan markaa Faransiisku wadajir uu caawino meel dheer gaarsiino markaa xulkiga baan rabaa diradda inaan saaro Yuroba iman doona kadibna waan arki doonaa wixii kale oo yimaada marka Griezmann laacib aan la bedeli karin buu yiri ninkan maba ahaba laacib laacib lagu bedelan karo buu tilmaamayaa geesta kale marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid wiilkeeda legendka aan anuga daada yar ee Andrej wakiilkiisa baa hadlay wakiilkiisa wuxuu ka hadlay laacibkan wuxuu yiri Real Madrid waxay ogolaatay inaysan ama waxay go'aansatay inaysan ogolaanin muhiimad kale oo Neymar oo kale Barcelona inay ku biiraan sababtu waxay ahayd Vinicius markay qaateen Endrick bay ku darsadeen ba markaa Endrick wuxuu yiri baniga cajiib uu koobka Sobolo buu isagu la sameeyay waliba Brazil laatan jirada ka oo la wacdareeyay kadibna Man City Liverpool iyo Paris Saint-Germain ayaa dara markaa la dagaalamay lagu dareeriyay Madrid iyo waxay go'aansatay markaa muhiimadan inaysan ka lumin si la mid ah Neymar iyo rag kale oo Barcelona ku biiray sidaas daraad marka go'aan bay qaateen waa ka ayagu wacdareen inay guuleey marka dabcan Chelsea nadii rabta bay ahayd buu yiri wali waalidkiisii waalidka aabaha iyo canugaba way wada tageen buu yiri markaasi kadibna maasan dhicin in marka lagu la heshiiyo marka wuxuu leeyahay Real Madrid kabta bay kabta u saartay Andrej waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee markaas ayuu ka tirsan yahay Andrej wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan nadiga markaasi aad u daneynayso oo ay rabto marka Andrej nadiga kubadda cagta marka Real Madrid ninkan isagu xilaraadkan u ciyaar bay doonaysaa laakiin Enrique maran ka hadlayno Mbappe nooga waran baa leeyahay Madrid ma ku biiray mise kaliya Mbappe baa go'aanka ka hadlay kara buu yiri dhinacyada marka arrinta ku saqale markay ka hadlaan markaas baan ka hadli doonaa laakiin mid baan sheegaa hadda dhawaa ama dheeraaba Mbappe waa baxayaa buu yiri soo lagama hadlayo maanta ama biri mid uu baxayaa marka waa dhamaatay buu yiri markaasi ama maanta baxa ama biri baxa isagu go'aan buu gaari doonaa mar uu isagu dhaqaajin doonaa buu tilmaamayaa sida kelmaddu macno u leedahay markaasi marka warkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan marka waan arki doonaa marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal saddex laacib ayaa la tilmaamayaa in saddex sano garoomada laga mamnuuci doono saddex sano ayaa laga mamnuucaya garoomada gaar ahaan garoonka Arsenal iyo garoomada kubadda cagta Ingiriiska dhanba saddex laacib oo fadhiday kulankii kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool
ayaa inta badan Liverpool taageerayaashoodu waxa wax looga sheegaa helid dhacdada Hillsborough ee taageerayaasha faraha badan ee Liverpool iska ku dhinteen waxba laga sheegaa mar walba. Hadda markii wax laga sheegay bayaan baa la soo saaray, dadka geeriyooday baa la xumeeyay. Waliba xitaa mid ka mid ah taageerayaasha Manchester United oo isagu jamaahiirta Anfield isagu kelmado ku yiri ciyaartii rubuc dhamaadka marka booliisku waa qabteen Paris bay markaas marsiiyeen. Laba ka mid ah Arsenal sidoo kale iyaguna waa la qabtay Paris baa la marsiinaya. Ma jirto baabaan iyo waa la iska ogolaanaya, iyo waxa waaye qalada dad geysatid waa lagu ciqaabaya. Hadda marka laacibiinta taageerayaashaasi dad geeriyooday oo 96 taageere ah oo dhacday Hillsborough la yiraahdo oo The Sun oo kale, hadda markaa fiirisid waa wargeys caana. Liverpool lama tacaamusho The Sun, lisensi ma siinayso, lama tacaamulayaan sababtoo ah mar walba iyagu waxay wax ka sheegayeen taageerayaashaasi geeriyooday ee Liverpooleska. Mar Liverpool waxay tiri ma taageerayaasheenni baa weli wax ka sheegaysaan, taageerayaasheenni inaad wax ka sheegaysaan aqli maaha bay tilmaamaya marka waa kaa. Waan arki doonaa marka la eego Bruno Fernandes, waxaa la tilmaamayaa tan iyo koobkii dunida 2022 wiilku waa wacdareeyay 11 kulan iyo 11 gool, 41 gool buu isagu dhaliyay. Xulku la dhaliyay waad arkaysaa, 4 goolna waa laga dhaliyay koobka dunida. Macnaha Portugiiska Bruno iyo xulkiisu waa wacdareynayaan, yacni xulka wuxuu ciyaaray koobkii dunida kadib 11 kulan, 11 kulan wada badiyay, 11-kaas 41 gool bay dhaliyeen. Macnaha wuxuu gudsanaysaa 41 gool in mustawihiisa xulku wax badan iska bedelay, wacdareynayo, kasoo dhalaalayo meeshii la rabay, meel ka fiican isagu joogo. Marka waa shaqaysanaya xulku, unbelievable baan dhihi kareenaa sida kelmaddu macno u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay, sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba markaan ka hadleyno Luis Enrique wuxuu isagu xulanayaa naadiga suurtagalka ee si horyaalka la siinayo. Wuxuu leeyahay middaas baa horyaalka mudan farta ka saara, cid kale oo horyaalka lagala murmi karaa maba jirta buu leeyahay. Wuxuu arkayaa in horyaalka ciddaasi City la yiraahdo farta in laga saaro. Wuxuu yiri naadiyada Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester United iyo Hawaii iyo Arsenal iyo Manchester City iyo Liverpool way tartamayaan buu yiri. Laakiin waxaan rumaysanahay Man City inay tahay naadiga ugu dhow ra'yigeyga ee ku guuleysan karaysa Premier League. Waa mid aan laga shakin karin, cajiiba, unbelievable, aan markaasi shaki la gelin karino. Wow ah markaasi. Marka waan arki doonaa sii sheer garaya saaxiibadiina la wadaaga. Salaam sidoo kale follow dhowbarteena Facebook, aad bay mahadsantihiin. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idinka raali gelinaynaa mararka qaarkii codka oo nagu gaabnaa. Sii sheer garaya marka. Salaam.